bismillaahi iraxmaaniraxiim assalaamu caleykum daawadayaal kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya wararka ugu dambeeyey jamhada garxajis oo kow iyo toban kilomiter usoo jersatay magaalada hargeysa weerar hubeysana laga cabsi qabo maanta inay gudaha ugu gasho magaaladaasi waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda cakiran muuse oo si deg dega u bilaabay in ciidamada laga soo saaroy jiida gobolka sool si loo difaaco caasimada iyo kursiga madaxtooyada kaatumaysted oo maanta qabaneyso doorashada hogaamiyaha iyo sidoo kale ciidanka somalilan oo isku diyaariyey in ay laba jaho weerar kaga qaadaan magaalada laba habrood ayaa ku adkeystay in ay laascanood maanta weerar culus oo khasaaro badan leh ay ku qaadi doonaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa puntland siciidane markan kacdoon beelood oo kale ayuu wajahaya oo arrimaha doorashada qoseeya waxaan halkan idinkugu haynaa beelahaas iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin wararka ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan saraakiisha sarsare ee laga dirayo magaalada garowe maxay tahay labada arimood ee hor istaagtay guddiga iyo saraakiisha uu hogaaminayo generaal morgan ee la filaya inay si deg dega ku gaaraan laascaanood ka hor inta dagaalkuunan ka qarxin maanta muqaalka shier garey qeybta hoosan aragtidaeda loogu reeba ku xirno wararka dhambaalka wararka aanu ku bilownay wararka ugu dambeeyay ee la helayay ayaa waxay xaqiijinayaan in jamahadda garxajis ay sideed wa ilaa kow iyo toban kilomitr oo kaliya usoo jirsatay magaalada hargeysa iyadoo weliba qorshaheedu uu yahay inay weerar toosa ay ku qaado magaalada hargeysa ee xarunta somalilan kadib markii sidaa aynoo xaqiijiyeen ilwareedyo kala duwan ay jamahaddu ku guuleysatay in si tartiib tartiiba ay haba kaga qaraxdo meelo ka tirsan aagga gobolada kala duwan ee somalilan gaar ahaan gobolka waqooyi galbeed oo ay horey u qabsatay aagga wadada isku xigta magaalooyinka burcooy sidoo kale berbera iyo weliba magaalada hargeysa sentaraalka dhexe ayay dooneysaa inay dhexda ka qabato iyadoo aaggaasi kusii siqaysa ayey weji kala yeelatay waxaana la ogaaday in kuw iyo toban kilomitr oo kaley ah ay u jirto magaalada iyadoo dad badan ay u arkaan walwal xoogan oo la xidhiidha in suurtagal ay tahay inay weerar gudaha ugu gasho <muchos> magaalada islamarkaana ay qabsato xaafado ka tirsan magaalada hargeysa ee xarunta somalilan waxaana la aaminsan yahay suurtagalnimada in marka jimhadu ay soo dhowaato ay qarxi doonaan kacdoon hubeysan adheo gudaha magaalada ama magaalada dhexdeeda xilligaane ku dhuumaaleysanaya kaasoo doonaya inuu qaado weerar cagmarina madaxweyne muuse biixi ayaa markaan waxa u muuqata arintiisu mid sii xoogeysanaysa marka la fiiriyo walwalka iyo khasaaraha siyaasadeed ee ka dhashay dagaaladii uu soo galay waxauu si deg dega u amray in ciidanku ay iskaga yimaadaan goob walbo ay kusugan yihiin waxa uu amray in ciidamada booliisku saldhigyada ay kaga tagaan rag yar oo tirsan islamarkaana sii hilaaliya xbiyada xabsiyada iyo sidoo kale xarumaha kale waxa uu si deg dega u amray in ciidanku ay ka soo baxaan aagga gobolka sool gaar ahaan goojacadde si magaalada hargeysa looga difaaco jamhadda islamarkaana looga dulqaado waxauu sidoo kale amar deg dega uu ku bixiya in ciidanka gobollada ku sugan dhammaantood ay si deg dega u gaaraan agaga colaaduhu ay ka jiraan halka aagga labaad uu noqonayo buurta gacan libaax sidoo kale gobolka sanaag ciidanka ku sugan ayaa lagu wargeliyey inay si deg dega weerar ugu qaadaan jamhada fadhigeedu uu yahay duleedka magaalada cirigaaba kahor inta aysan gudaha usoo gelin magaaladaasi maanta ayaa la filaya in somaliland ay qaado saddex weerar oo culus oo ugu horeeyo weerarka duleedka magaalada hargeysa iyo sidoo kale weerarka gooja cadde iyo weerarka ay dooneyso in ay ku qaado jimhadda gobolka sanaag xilligani kusugan adhaqaaqa ciidanka ayaa u muuqda midba midka ka dambeeya in uu yahay middi ku xiran iyadoo weliba si toosa looga arkayo jiidaha hore ee dagaalka culeyska ciidan ee du saaran aagase ciidanka ayaa waxa ay la baxeen wixii hub iyo saanad ay hayeen waxaana si gaara ciidanka hubka qaadanaya ee ay yihiin kuwo daacad oo ah madaxweyne muuse biixi abdi waxayna kasoo kala jeedaan habaraha kale ah habar awal iyo sidoo kale habar jeclo iyadoo weliba ay meesha ka maqan yihiin oo hoos loo dhigay saameynta iyo awooda ay leeyihiin saraakiisha ciidanka qeybahooda kala duwan ee garxajis sida xogtaan ku helnay waxaa qorsho u yahay in maanta weerar culus looga qaado magaalada cirigaabo ciidanka jamhada ee kasoo agdhawaaday kuwaasoo la doonayo in lagu daro deganada puntland ama laga dhigo wax la qabtay wax la dila intaba jamhadan ayaana dooneysanasa sii aruursato islamarkaana sii tartiib tartiiba ay gudaha u gasho magaalada cirigaaba ee xarunta gobolka sanaag taasi marka laga soo tago dhinaca kale ciidanka ugu cuuslaa ee la geeyey dhanka magaalada hargeysa ayaa waxaa iyagana lagu wargeliyey in maanta ay gooska marayaan dhammaan wixii halkaasi jooga islamarkaana ay ka dhigaan wax ay dilaan iyo sidoo kale wax ay nolosha kusoo qabtaan jimhaddaasi waxauu madaxweyne muuse uu ku rakibay gaadiidka dagaalka dhammaan hubkii noocyadiisa kala duwanaa wixii keyd ahaa oo qoryaha darandooriga u dhaca ayaa lasoo saaray iyadoo lagu wargeliyey ina si deg dega ay u hgalaan ciidamadasi islamarkaana ay daaqada kaga saaraan kacdan wadayaasha halista badan ee ku sugan aaggaasi silu ahaatee macadaabka iyo qaabka ay maantay muuse bixii xukuumaddiisu ay u jebin karto amaa ku hakin karto weerarada culuse kaga soo wajahaan dhinaca magaalooyinka cigigaabo iyo weliba burco iyo hargeysa oo xilligani khatar weyn ku jirta muuse ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu u diyaar garoobay haddii jamahaddu ay gudaha usoo gasho magaalada halkii iyo goobtii uu ka baxsan lahaa islamarkan uu iskaga tegi lahaa somalilan dhinaca kalena waxaa maanta ciidanka somalilan ay qorsheynayaan inay weerar culus ay ku qaadaan magaalada laascanood ee gobolka sool kadib markii ay xaqiijiyeen inay qabsoomeyso doorashada hogaamiyaha guud ee c c oo uu dooranayo baarlamaanka dhowaan la dhaariyey ayaa waxa ay somalilan ciidankeedu ay bilaabeen guurguur iyo sidoo kale ruqaansi ay ka wadaan meelo kala duwan oo ka tirsan bariga jiida horey ay labada ciidan isku horfadhiyaan ayaa saaka laga maqlay guuxa gaadiidka dagaalka ee isdiyaarinaya iyo sidoo kale weliba madaafiicda ay ridayaan iyagoo weliba si toosa doonayeena gudaha weerar ugu soo qaadaan magaalada lasacanood ee gobolka sool warar madax bannaan ayaa sheegaya in somalilan ay qorsheynayso in weerarkii ugu dambeeyey ay ku qaado magaalada lasacanood kahor inta ciidankeedu ayna si tartiib tartiib ah aysan kaga bixin magaaladaasi madaxweyne muuse ayaa inta badan ciidanka dib ula laabtay waxauna reebay trayar oo uu doonayo in ay aaggaasi sii ilaaliyaan haddii laga fursan waayo ciidankaasina dib ayay kaga guran doonaan waa iskaga bixi doonaan balse abraha kale ah habar jeclo iyo sidoo kale habar yonis ayaa waa habar jeclo iyo habar awal ayaa u arka in ay kacdoonkooda dagaal ee lascanood ay sii wadaan si loo jebiyo jamhada a c c islamarkaana loogu hor istaago inay saameyn amni ay ku yeelato dhulka beesha habar jeclo ay degto ee kaabiga ku haya deganada c c abarjeclo <Sess> ayaa si gaar ah waxaa xooga u saareysa markaan inuu dagaalku sii socdo iyadoo weliba u aragtaa in haddii jamhadda garxajis ay culeys la timaado oo fursad la siiyo jamhadda c c ay halis kale la imaaneyso islamarkaana ay hor istaagayso qaab walba iyo tab walba oo degenaashaha deegaanadaasi ay ku jireen waxa ayna jamhadda c c hunguriyeyn doontaa inay la wareegto magaalooyin ay gacanta ku hayaan ciidanka iyo sidoo